assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulan wacan daawada eel meel baa naga daawanaysaan ku soo dhowaada warka t v ga s b c oo idinka imaanaya xarunta uu t v ku leeyahay magaalada garoowe qodobada wararka ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka qayb galay xuska aasaaska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wasiirka amniga soomaaliya oo amray in dib loo furo terminaalka garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho qaramada midoobay oo ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyay khilaafka hareeyay doorashada soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo sheegay in dowladaha dariska ay faragelin ay ku hayaan soomaaliya qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan u diyaar garooba waxaas ka soo horreeya qadarhaad eega bulshada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka qayb galay aasaaska xuska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sida warbixintaas uu noogu faahfaahinayo wariyaheenna cabdullaahi maxamed sheekhdoon halkan oo ah wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu qabtay munaasabadda 62 sannad guradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaana halkan lagu soo bandhigay gaardicyaad iyo weliba gaadiidka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka soomaaliya maamulka gobolka banaadir iyo marti sharaf kale taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jarnaal odowa oo ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladaha ciidanka xoogga dalka soo mareen iyo waxyaabihii ay qabteen intii ay xafiiska joogeen dhismaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee runtii wuxuu soo maray marxalada kala duwan maalinba meel ayuu joogay maantay runtii ee meel ayuu sii gaaray waxaana rajaynaa insha allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno sarana usii qaadi doonno waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla gudana kara si habsamile u guda kara dhammaan hawlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka nuucyadiisa kala duwan ee lagu tayaynaayo heerarka kala duwan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidaasoo kale iyadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoonyahano ka soo qalinjabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira muxuu ahaa ii sheegay heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare oo aan u kala dirnay kulliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibadana kuwaas oo runtii kuwo badan oo ka mid ah oo waddankooda dib ugu soo laabtay waxbarashadoodana si guula ku soo dhammaystay ay wax weyn ka beddeleen howlaha ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwo badan oo kale oo weli ku maqanna aan aaminsannahay inay si guula ku soo dhammaysan doonaan kana sii dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidaasoo kale mudan madaxweyne waxaan ayadan runtii muddooyinka ugu dambeeyay xoogga saarnay xirfadaynta iyo sare uqaadidda aqoonta saraakiisha saraakiil xigeenka aliflayda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababaray waxaan sidaasoo kale ayadana madaxweyne runtii aan xoogga saarnay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta sidaas awgeed waxaan runtii xoogga saarnay arrimaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed hadday noqon lahayd asaadka hadday noqon lahayd sancada hadday noqon lahayd gaadiidka hadday noqon lahayd caafimaadka dhammaan meelahaas iyo meelaha kale ayaan runtii xoogga saarnay dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wadaniyadda iyo in dalka la dhiso markii lay doortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbedeldoon yaan ku imid nidaamka isbedeldoonka ah ma ahayn inaan shaksi bedelo ama qof bedelo isbedeldoonku wuxuu ahaa inaan dib aan u milicsanno wixii aabbayaasheen ay ku shaqeeyeen oo u shaqeeyey ay ku keeneen xorriyad ay ku keeneen ciidan xoog leh taasoo ah inaan dib ugu noqdo ama aan kala doorto wixii 30 sano la dhibaateeyey oo qabiil ahaa oo siyaasadeena qayb ka ah iyo inaan qaato mabaadiida ah wadaniyadda patriotism isbeddelkaygu ma ahayn shaqsi beddel laakiin wuxuu ahaa nidaam beddel nidaamkaas oo ah inaan bilaawno wadaniyadda oo si dhab ah oo si daacada ay naga tahay oo aan dib ugu noqonno
mabaadiidaas ama xamaasadaas wadaniyadeed ee dadkii naga horreeyey ay noo aasaaseen oo foundation ay noogu dhigeen nooga dhigeen oo ah inaan sovereigntigeena ilaashanno inaan sovereigntigeena ilaashanno oo aan ku ilaashanno si siyaasadeed iyo si ciidanba labadaba haddii nalagu soo duulo haddii si siyaasadeed naloo weerarno aan si siyaasadeed aan ugu wajahno cabdullaahi maxamed sheekh doon warbaahinta s b c muqdisho wasiirka amniga dowladda federaalka soomaaliya ayaa amray in dib loo furo terminaalka garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho sida warbixintani uu noogu faahfaahinayo wariyahena sayid cali taatiko war qoraale oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya cabdullaahi maxamed nuur ayaa lagu amray in dib loo furo terminaalka garoonka aadan cadde ee magaalada tan muqdisho oo hore ay dowladda federaalka soomaaliya ay si ku meel gaara u xirtay kadib markii aan tixgelinay adeega muhiimka ee lagu fuliyo terminaalka kadib markii laga salgaaray inta badan sababihii loo xiray terminaalka waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso in dib loo furay terminaalka ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka soomaaliya cabdullaahi maxamed nuur saaltaadka s b c muqdisho qaramada midoobay ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka hareeyey doorashada soomaaliya sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheena cabdiqani axmed boos xogeyaha guud ee qaramada midoobey oo khadka taleefon kula xidhiiray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la wadaagay sida soomaaliya ay u garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka al-shabaab iyo abaaraha ka jira dalka xogeyaha qaramada midoobey ayaa sheegay inay taageersan yihiin ciidamada midooda afrika ee admis una rajaynayaan in soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sugato ulala wareegto ammaankeeda dalkeeda xogeyaha guud ee qaramada midoobey iyo madaxweynaha soomaaliya ayaa sidoo kale ka wada hadlay hannaanka doorashada soomaaliya waxaana laysla qaatay in si deg dega loo soo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose iyo in arrimaha taagan lagu dhameeyo wadahadal wadahadalka xogeyaha qaramada midoobey iyo madaxweyne farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli doorashada soomaaliya ay ka bixi leedahay khilaaf joogto ah oo sabab u ah is-haysadka madaxda ugu sarreysa dalka kuwaas oo u kala qaybsan muxaafid iyo mucaarad isku haysta doorashada cabdiqani boos s b c dowladda hoose ee magaalada hargeysa ayaa dhagax dhigtay dhismaha suuq cusub oo laga dhisaya magaaladaasi farsamo laacdheera ayaa warbixintan faahfaahinaya waxaa maanta magaalada hargeysa mayor ku-xigeenka dowladda hoose ee hargeysa khadar axmed cumar ka dhagax dhigay suuq cusub oo laga dhisi doono halkii hore u ahaan jirtay xarajaadii hore magaalada hargeysa suuqan ayaa loogu talagalay in la dejiyo dadkii ku hanti beelay dabkii 1dii bishan abriil baabiyey ganacsigii suuqa weyn ee magaalada hargeysa ee waaheen waxaana ugu horreynba munaasibadan ka hadlay mas-uuliyiin ku socday shirkadda ku guulaysatay ee biller constraction combery mudan kale oo goojo oo ku ahaa munaasibadda laga dhagax dhigayay suuqan cusub ee magaalada hargeysa ee laga dhisi doono xarajaadii hore magaalada hargeysa iyo mid ka mid a shirkadihii tartanka mashruucan qaybta ka ahaa balse laga guulaystay 11kii bishii afraad 2022-ka waxaan halkan u joognaa dhagaxdhigga suuqa laga dhisayo xarajaadii hore suuqanoo markaa hore ugu qorshaysnaa dowladda hoose oo loogu talagalay in dadkii laga raray suuqa bartankiisa ama waddada santarka ah la dejiyo ayaa iyaduna waxaa soo kordhay iminka masiibadii nala kulantay ee suuqii markaa uu naga wada gubtay iyadoo markaa marka horena qorshe ay ku jirtay iminkana hawshaasi ay nagu dhacday ayaa maanta waxaan halka ku dhex dhigaynaa suuqaas suuqaasoo inaga kafayn doona tiro dhan ugu yaraan 320 qof oo ganacsata ayaan maanta shirkadii ku wareejinaynaa waxaanu soo maray mashruucani brosis dheer buu soo maray markii koowaad waa la bidhgareeyey kadibna markii la bidhgareeyey waxaa ku guulaystay shirkadda biller constraction company markaa isagana waxaan ka rajaynaa insha allah maadaama waqtigu aad inagu yar yahay xilliyo iidii ay soo gelayaan inuu dedejiyo tayadana ilaaliyo marka maanta shaqadu way noo bilaabantay insha allahu tacaala waqti yar gudaheedna waxaan rajaynaya inagu soo gabagaboobi doonto run ahaantii shirkad ahaan hore qaranka shaqooyin badan baan ugu soo qabanay oo taya leh tanana waxay ku buuraysaa shaqooyinkii aanu isku baranaynay dowladda hoose maadaama ay tahay shaqadii koowaad aanu iminka la bilownay halkan waxaa laga dhisayaa 3 hangar oo loo dhisayo dadkii ganacsatadii ku soo barakacay suuqa runtii waqtigii markii hore loogu talagalay waxay ahayd muddo 2 bilood in lagu dhammaystiro heshiisku ahaa balse maadaama xaalad emergency degdega ay timi waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku dhammaystiro waqti kooban annagoo tayada iyo qualitygana aan wax compromise ka gelin oo ilaalinayna
إن شاء الله أيانو كل ما يستردونا وقت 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 كومن هبيني مال إن شاء الله وشغلنا الشركة هان كل وين يقعد أنتين أنا شغل شغفي عنو قبلنا غركة هرنا وأنا لقصة برتوان وقصة قبلناي أي عبد الدعو مركب عن قصة ضاع مكيلها شركة قصر كونستراكشن شركة دي اللي يقول يسي أنا قول لي ما كفر حسن قلت هذا صوتها هالجي سوا عصب بحي وعصب ما خضر بين هيك شو ما يركضين كخضر يما يربوه صوت المفرع واحد شرع يبى الله يجوه ليجرها بي زين أيها يجرها بي وعشرة سنة بحن على وقت هسه يقول لي شنو اللي بقى عشيش كل ما ضلوا رصاية ميان عشرة بحن أكبر كان يقول فكريا دول اللي بدأ مثلا عشرة بحن بس صار يقول هبي فرحت كان واحد نكن جوا الجيش يا الجيش وبرن عشان أنت سومالي لان أنت اللي جاي صح قلوا كيلو واحد قصنا يا ما يركي يوم يركي يركي يحوي يقول أحسن ورينا الجيسة وطب كمان إلى هاي وحشكم بيجا يجا يطب كاس هل كان كراي مشروع مو كسيور يطب كون صار دين كور بلا هاي شيء مشروع إيه ممكن إلى هاي كون خير كل ربع تد كده هاي كون بيجا حلو كسبع يوسي هاي شيء ده ما أنت والله عايا وسوق وحرشات بيجي هرا وكعكوك هرا مركز بقرون مكو يعني هاي إيمان كانوا حلو بالجلي يا سوق gunaanadkii munaasabadan waxa ka hadlay maayir ku xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Ahmed Umar wuxuuna shirkadda kula dardaarmay inay dadajiso dhismaha suuqan ganacsi isla markaana ay tayada suuqan ilaaliso waxa maanta aynu dhagax dhigeynaa mashruucii lixdi suuq ee loogu talagalay inaynu dajino dadweynahi uu saameeyay musiibadii ka dhacday suuqa waheen sidoo kale waxa jiray musiibada suuqa waheen ka hor waxa jirtay wadada weyn ee muxuu ahaa road number 1 ka inaynu banaynay taasina waa tan noo sahashay inuu ilaahay dabka in kooban in inaga joojiyo oo de xakamayntii ayay qaybta ugu weyn ka qayb qaadatay meeshan hareeraha muxuu ahaa waxa yaalo dhana waa la banayn doona shirkadaha iminka ku sii ganacsanayna waan la xiriirnay si fiican baan inoo aqbaleen musiibadan baatin musiibadan markaa maxay keentay waxay keentay degdeg farabadan shaqadii loo qabto waxaanu dooneynaa waqtiga ugu munaasibsan ee ugu degdeg badan habeen iyo maalinba in la shaqeeyo oo aan saacad qoraato la nasanin si dadkeena bacdiyalka banaanka maanta wadan si ay u helaan meel ay ku harsadaan oo meel ay ku ganacsadaan meel ay ku shaqeeystaan insha Allah biin laa kariimna meeshaas oo casri ah oo nadiifa oo wax walba oo de muxuu ahaa imkaniyadkii looga baahnaa suuq leh ayaad heli doontaan insha Allah billahi kariim kan iyo kuwa kale oo dhagax dhigaynaa waan wadnaa insha Allah billahi kariim aad iyo aad baad mahadsantihiin shirkada waxaan kula dardaarmaya walaalayaal maanta musiibo ay nagu dhacday maalintii aynu faa'iido iyo wax faa'iido lahayn maaha waxa weyn maalintii inta yar ka soo gashaba aad walaalada dib ugu celin lahayd waa maalinta waqtiga ha faraha badan leh over time ka aanad xisaabta hore kugu jirin waad sadaqadeysanaysaa insha Allah billahi kariim warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa waxaana jumrada federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in dawladaha dariska ay faragelin ay ku hayaan Soomaaliya sida markala warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaha Saciid Cali Taatiko madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dawladaha dariska la Soomaaliya dhamaantooda uu kala hadlay inay faragelinta ka daayaan arrimaha Soomaaliya oo laga wada shaqeeyo kaliya danaha guud ee daris wanaaga in aan kulli wada maro aan waydiisto inaan noqono daris wanaag inaan lahaano saaxiib noqono faragelinta ay naga doojiyaan oo ayna mar dambe u dul qaadin doonin inaba hayarate wax yar oo faragelin saad ogtihiin waxaan ka bilaabay Kenya waxaan ku gudbay Ethiopia ee Djibouti inta daris kana la ah oo kulligoodba xaqiiqatan daris aan nahay loona baahan yahay inaan wada noolaano oo daris wanaag ku wada noolaano iyo iskaashi iyo wada qabsi wixii hore u jiray iyo caadadii aan naqaanayna laga tanaasulo oo la is ixtiraamo oo si siman loo wada shaqeysto lisuna caawiyo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in culays badan uu kala kulmay dacwadii badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysay runtii culays badan aniga khaasatan ugu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa oo
هدي تهاي مد سياسة ده أو ده لغو هندد أيوه أو لغو شيء أيوه إنها تبرير تهاي أو لبرج بدل لجال ليه هاي أو لغو دباتين كرو سي أن ديب وقال نقضوه بد مد قاله يدا نفتي جيدا إيو مد سياسة ده بسان شيء أو حتى إن مالا لسو مرسيي إن إلكشن حتى لغالا شقين أيوه سي أنو سو نقضوه إن ريتان أن كوب دلايو بداس إن أن ديب وسوعيو هنددات وادين شيغي أو حتى لغارسيي إن توس فرقلين قاوان كي ينغو سميسو حديت هاي عركة إيا حديت هاي كل كبا أو أن ملكس تكدعويني إلا مركي دنبي إن غو أبابو شي جبهد إلا سيد بقول غاريسة حدودك ودحي صومالي كي إيادا أن سيوان أكسن أن كسو أفجرني قولها كجارتو عيدا كحوجة صومالية. أنت هاسو إذن وحي أهيد وح سياسة أباهنيد أو لغو إلى النايو لغو إلى النايو قرن ماذا يا مدح بنانيدا ومدى صومالية. مدحونا يا هذا الكان كشيء جاي حلي وكقيب قلي مناسبة اللي قد بالدقي لحدني لا بس نقول دي كسورة تي أساس كعيدا كحوجة دلك الصومالية سعالتات كيس بي سي. مقدش مناسبة لغو حسي حسك عيدا كحوق دلك الصومالية ذا يعني لغو قبتي مقالة بلد ويني اي حرمتو قبل كهيران سيدا وربحين تاسيون لغو فافاهن يوريه ان عبد النور عثمان هذا مناسبة اللحظين لبسان القوريدي كسوري تي اساس كعيدا كحوق دلك الصومالية او كوبيغان مانتو او كالي لبي تبنكي ابريل كون سقال بقول اي لحظين كي ايا مانتو لغو قبتي حرد عيدا مدى عيركا يلمقالاي waxaana ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan talyaa qaybta 27aad ee ciidamada xooga dalka awanduula qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka talyaa guutada janaad ciidamada xooga dalka Colonel Bakay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xafladan intay socotay ayaa waxa qudbooyin ku aadan maalinta 12ka Abriil uu leedahay umada Soomaaliyeed waxa goobta ka soo jeediyay مسؤولين كترسن مامك قبل كهيران سراكيل عيدا نبضونه محلية هاي لمان أمد الصومالي ميرو بينجو بتحن باليو وحكو لهم حن باليها كان قدري عيدك حوق دلك الصوماليات وهو الرئيو تريا عيدك حوق دلك الصوماليات سرياشة سراكيشة سرى سراكيشة بحايكو وصا الفيدة دبليدة حاسس كود لبان نيرو بيجوا محلية همبليو وحان دين لا يهاي همبليو سارن كان كيس كلات إله النوات النور جارسيو أنغو عاصمات قبل وحا كالو هل كان دعوه بدريا دمان انتي لما تي اكتر سنة الحول دلت الصومالي وحا كالو دعوه بيا انت داوعة كتر سمعين كحوق دلق الصومالي كنتي آدي آد أيان مانتو فرحسان هاي أريو كوهد لأي يقود أهام با أفكا بلشادة رايد ورد بلشادة رايد كتر سنقوبة كان وحان لأن هاي همباليو آدا ما فرحسان هاي مارما كدر مين وينو قدو انتاي وحوق دلق الديار مو نقضو كو دريس غادتي حس ديار سن بيناد يعيدن داعد أفرت أصدريق عن الربيضة على الكموس على سيد الدرو والقارقة كعضك سوما قوضة دوبي مكود من الدرجين باك أنه قوضة دي يسين تحقل عن قدرة قبل قوي سيداء وياي دلك إيضاد كون لبدا تاري يكسو لبو دلك إيضاد كون لبدا إيضا للدياري دبلي إيا داشان لي إيدرجة دحكيلة دلك سوكون لبدو بلا إيضاق وعروا لاد نقول ببدا دال لير كفي دي دور كواد إلهي أنكم هادينينا مانتب بوشان وانا قال يقرح دار إلهي أنكم هادينينا هذا عيون تعالية هذا الموسم تقيها تعالية هذا الشعب لن تقيها وقالوا لها المالي تعالي مالي نموسم بلقى أنجوه فانقلونا إلدى مينا واسر الصعب ما هذا إله يا إسكال إله يا المهد علينينا المانتو وامالي فرحة ذير لبيتون قابري وامالي عيدا كحوق درق صومالي العساسي عيدا كحوق درق صومالي ملكسي جوغا حالي هنبلي ugu dambeyntii talyaa ciidamada xooga dalka qaybta 27aad general Tobane Ahmed Gurey ayaa ka hadlay taariikhda ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed
ciidanka xoolaha dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1906 Abriil, waxaa laga aasaasay 4,000 oo askari oo 2,000 booliska xilligaa jiray laga soo wareejiyey iyo 2,000 oo dhalinyaro ah oo Caligoob Aaldii jiray oo qoray xilligaas. 4,000 oo askari ayaa laga aasaasay, ayaga ayaa calanka salaamay markii 1900 Luulyo 1906 calankii gumaysii aan kala wareegnay, ayaga ayaa mas-uuliyadda qaaday oo dusha saartay. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne. Dawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa wararka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garoowe. Anoo Cabdiweli Cagaarna ayaa idinku rabay tan iyo warkan warka xigeenka ku kulmi doono. Amaano Allah.